waxaan idin leenahay gudida doorashaday go'aanka soo saartaan waxa uu badbaadinaya oo meel marinaya jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaan ama wuxuu baabiinaya dilaya dadka dalka ku nool ee danyarta ee awl bad duruufaha dhaqaale iyo kuwa abaareed la ciiriyay Muuse Xasanow dhiidhi iyo dhiiqaga hal gali ha kasban waxay soo jiidin in ummada reer Soomaaliland ay ku tiraahdo gudoomiye xaaran yahay Muuse intaas aan leeyahay ee bishaare baantay ciid kasta oo arintaas ay qusayso in inanta caarka ah xurriyadeedii loo soo celiyo waa inaan muwaadinada Muuse Xasan iyo todobada gudida ah oo mid ka ah waxaan u soo jeedinaynaa war noqda todobadii gudida ah ee Ciise Xamri hoggaaminayay ee 2019kii dalka ka badbaadiyay xaaladii xisbiga udub uu la doonayay waxaan ugu baaqayaa gudida cusbayd ee maalinta dhawta la xulay madaxda qameedka dhammaan wax garadka habar jecelo ee ka madaxa bannaan xukuumaddan maanta joogta inay arrinta meel dhexe iska taagaan waa cawro iliyo ishaare buu jirtaa inantaasi shuruud laan u sita hadday dambi gashayna awood baad u leedahay inaad saamaxdo hadday qalad ku xiran tahayna dulmigeedu iyo kugu dhicin iska saar maanta waa maanta ninki raggi ama ku dhiman jiray ama ku noolaan jiray maanta oo kale maalmaha adagay ama waxaad ka helaysaa taariikh wanaagsan ama waxaad ka helaysaa taariikh xun wixii ummadu ku heshiisay ee ahaysaan ku shaqeeyay waa hal xeer bay yaalla wixii adiga iyo lixdaa kale aa gudoomisaan waa wax ma dalka duminaya ma dadka badbaadinaya dalka badbaadi baan ku leenahay hadday reernimo tahay reernimaha lagu kala wareejiyo dadkan dalka ka wada mas-uulka ah hadday commissionkaas cadaalad u qaadan cadaalada aan ugu shaqeyn inaga hayna midada daabkeedii nin aan barito waxba xalli karayno oo bari soo daba qabatay karayno yaan han yaro siyaasi aanu kula lumin mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ummada labadaba ka fikira ku dagaalama inaan maalinka maanta qaranka ka saartaan xaaladda hubantilaanta uu ku jiro aynu isku wadno oo maanta la iscanood baynu aragnay beela Soomaaliland la isku wado muhiimadeeda kowaad waxa weeye gudida doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxaanu doonaynaa inaan u soo jeedino ama leenahay ama aanu kula talinina waxa tiin mas-uuliyiin la dhaariyay kitaab maray ummada Soomaaliland ee intaas oo milyan ka kooban dhexda u tiin waxaanu kula talinina inaydan madaxiina iyo shakhsiyadiina iyo karaamadiina iyo dadnimadiina iyo diintiina aydan cid amaahin ee aagarataan wixii mas-uuliyadda laydinku dhiibay waxaa xilka u haysaan waxaa tihiin oo ah inaad dhex u noqotaan tartamayaasha ama stakeholderska ay ka kooban yihiin dadka doorashada u tartamaya waxaanu idin leenahay gudida doorashada talooyinka qaata oo badsada oo ka baaraandega waxaa soo saari doontaan aan idin kula talinayna talo aanay cid dhigta idin saarin talo aan cid jeebka idin gelin talo aan baqdinahayn go'aanka soo saartaan waxa uu badbaadinaya oo meel marinaya jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaan hooyooyinka agoomaha caruuraha dadka jilicsan ama wuxuu baabiinaya dilaya dadka dalka ku nool ee danyarta ee awl bad duruufaha dhaqaale iyo kuwa abaareed la ciiriyay marka waxaan idin kula talinayaa idinka ayaa xaq u leh idin yeerin mayno sida yeelisaan laakiin waxaan idin kula talinayaa wax weeye wax dantiina ifki aakhirab ay ku jirto wax teetalkiina iyo mustaqbalkiina dambe siyaasadda ku jirto oo ah inaa hadhow ka iibisaan dadka wanaaga maanta qabataan oo tiradan waa anagii maalintii sidaa yeelay waa anagii maalintii badbaadada samaynay waa anagii maalintii dadka iyo dalka iyo dadkaba kala badbaadinay u xaqsoora u daacad u ahaada u sinaada dadka u tartamaya doorashooyinka xukuumaddu awoodeedu kuma leh idinma magacaabi karto idin ma eriyi karto maanta idinkaa taladii dalka gacantiina ay ku jirtaa cid kale oo ay ku jirtaa erayada imika laydin shaki baa laydinka qabaa shakiga iska saara noqda dad lagu wada kalsoonaan karo noqda sidii aadan xaaji cali shire uu yeelay ee uu isaga riixay wixii uskagii lagu soo duwayay ee lala doonayay ee xukuumaddu la doonaysay wax lay milil kala ma dhadayo xukuumaddu waxay idin la doonaysaa inaa god iyo haadaan ku dhacdaan qarankana haadaan ku ridaan waxaa iska leexiya maanta ayaa janis leedihiin maanta ayaa tala leedihiin maanta ayaa idaan u baahnayn inaa biri ay isxilkaan bidaara maanta talada garataan waxaan ku soo gabagabeynayaa
annaga muhiimadeedu waa inta khaasatan inanka gudoomiyaha gudida doorashooyinka waxa tahay nin dhalinyara waxa tahay nin mustaqbal siyaasadeed leh hadii Ilaahay nafta u daayo waxa tahay nin ummada bari wax weydiisan kara ka weyn waxa uu maanta hayo waxa aan leeyahay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud yiri Muuse Xasanow dhiidhi iyo dhiiqo cagaa la gelin dhiidhi iyo dhiiqo aad cagaa la gashaa waxay saameynaysaa mustaqbalkaaga dambe hadii aad noolaato axsaabta qaranka mucaarad iyo muhaafid ururo bulshada cid walba u tub waxaanu ku leenahay wixii adiga iyo lixda kale aad gudoomisaan waa wax ma dalka duminaya ma dalka badbaadinaya dalka badbaadi baan ku leenahay inan baa xidhan laba bilood caara oo cawra oo hableheena ka mid a nin waliba inan buu la dhashay inan buu dhalay inan baa u dhaxday madaxweyne adigaan kula hadlaynaaye inantaasi waa hablahaagoo kale waa kuwa aad ooryahaaga ah waa cawro iliyo ishaare bay jirtaa inantaasi shuruud laan uu sitaa hadday dembi gashayna awood baad u leedahay inaad saamaxdo hadday qalad ku xidhan tahayna dulmigeediyuu kugu dhicina iska saar waxaanu ayiidinaa oo akiidininaa boqor cismaan ow maxamuud buurmadow hadalkii uu yidhi ee turaalaha ahaa ee badbaadada ahaa ee ku dhiirashada ahaa ee ku dhaca ahaa ee qaranka la xajaclada uu ka qaba ahaa salaadiinta kale reer somalilan kuwaan isku deegaankana waxaanu leenahay aamusku waxa mataro hadday berri dunto ama wax noqoto waa laydinla xisaabtamayaa taariikhduna way idinla xisaabtamaysaa dadkuna wuu idinla xisaabtamayaa ilaahayna wuu idinla xisaabtamayaa ka hadla dad xaaladda dalku ku sugan yihiin aad ba umahadsid koobayaaba bismillaahi raxmaan raxiim ma bilaabaa waxaan halkan maanta aanu hadalkaygani daaran yahay inaanu ka hadalno laba masalo yaryar oo ma garanaysa khuseeya security-ga iyo stability-ga dalka Soomaaliland waanu la xajaclo badan ka leenahay oo nahay dad aad u danaynaya dalku inuu hagaago oo wado wacan uu qaado waxaanu la hadlaynaa Commission-ka doorashooyinka qaranka iyo gudoomiyaha maanta haddii Ilaahay ka dhigo waa loo hanweyn yahay waxa weeyaan waa nin dhaarsan waa nin aanan ka filaynin maanta inuu leexdo marka waxaanu leenahay si madax bannaan adigoo aan cidna cadaadis kaga baqaynin arrimaha haddii Ilaahay ka dhigo lagu dhaariyey adoon cidna raali gelinayn waxa weeyaan wixii Ilaahay kugu ogyahay lagu dhaariyey Commission-kiina inaad qaadataan tallaabada saxda ah waana laydin haddii Ilaahay ka dhigo dee waxa weeyaan waana laydin ogol yahay oo maanta dee dhexbaa tihiin ummada dhexbaa u tihiin qodobka kalan ka hadlayaa waxa weeye arrinta inaa bushaaro baanday oo ma garanaysaa miidiyaha dee qof jaraa wariye ah oo ma garanaysaa inagoo ah dal dimuqraadiya oo ma garanaysaa xorriyadda hadalka iyo saxaafaduba ay xor tahay wariyaasha inaynaan noqon dal caburiya oo freedom of speech waa Soomaaliland waxa weeye dastuurka damaanad qaaday waxaan leeyahay madaxweynaha dee madaxweyne maanta midida daabkeeda aad ahaye dee inanta iska soo daa madaxweyne dee waa sida waa dhimi annagoo maanta halkan ku taagan beelaha bariga Burco bariga Saaxil Saraar iyo galbeedka Sanaag waxaanu ka hadlaynaa arrinta waddanka ka taagan la xidhiidha muranka iyo khilaafka siyaasiga ah ee doorashooyinka taagan marka koowaad waxaanu hambalyeynaynaa Boqor Cismaan ama Maxamuud Buurmadow waan ku hambalyeynayno halka uu arrinta muranka dhalisay uu iska taagay odaynimada leh madax dhaqameednimada leh ee waayeelnimada leh waxa weeye waa arrinta uga hadlay dhexdhexaadnimada leh aad iyo aad baan marka hore ugu hambalyeynaynaa salaadiinta kale aan isku deegaanka nahayna waxaan u soo jeedinaynaa in aanay arrinta ka aamusin waxa weeye maanta maaha maalin laga aamuso inay waajibkooda ka gutaan sidaa uu boqorku uga gutay ayaanu soo jeedinaynaa salaadiinta kale aanu isku deegaanka nahay intaa kasakow gudoomiyaha Commission-ka Muuse Xasan maanta isaga
حسبيه أما أصحابها سير ولاوة وحن لها هاي بريبا واحد عضي نين غير برعاء ولا ده فيصل سحرديد أو كوتش وها كوه برعاء عنك هاي ده كوه سبورتيسا أو الأورنجري إم دي أجس أي واحد وذ عياريين كوه خلي وذ عياريين تبادلنا سير ولو هو حق لنا يي كوه ذا كلو حق لنا يي كوه ذا فؤاد مو يعني كوه ذا كلو حق لنا يي سير ولو هو فؤادنا هو أركي إنه سير ولو هو حوي كتشن شعره أو حق لنا يو فؤاد هو حيك قد دكتي سير ولا حاريهن سير ولا حاريهن كلمة دا مو يي كلمة كلام بافكيس وكسب بحويدي موسى حسن وحن لا يا موسى ومضى غير سومالي لان يا أصحاب تقرن كا iyo stakeholderiska doorashooyinka adiga maanta u sii wala ah hakasban waxay soo jeedin in umada reer Soomaaliland ay ku tiraahdo gudoomiye xaaraanyahan muuse intaas aan leeyahay waxaan ugu dambaysiinayaa inanta saxafiyada ah ee bishaar baantay in laga wada hadlay ee halka ragii horeeyay ay ka hadleen reer Soomaalilandna ay ka wada hadleen ee cadaalad darada ku xiran الدول ميجا كحران شلايتو أي هو يدد براها بلشدة كهاد ليسي يدو عبانا إسا وكا عبانا إسا مدحوينه يا حكومة دي أي دارة هاي وحنوسو تشدين يا مدحوينها وسير كهرمها جودها عيد كستا أو أرنتا أي قصيصو إن أنت عار كأه حرية دي لوسو عليو وأنا موادنا ذا وحقرن ككل الدئة وأنا أنت أفكر إذا كسو يري متشرين هو هذا شو حوي يسي معارض نما هو هذا شو قف وحوي ومواطن معارض والنقون كرا مركب واحد سويت شيء ذي يعني أنت هاي الحقوق ذي ذي سدك دجا لاسيو إن كمش كذا إنك واحد لود داري إني أمد دكر صار نقدان إني دل كواحد دور شك قب سوي مكرية يو واحد حل كيس كتشرو أي إن فليان إن عندنا أمر مسيسو لكن واحد رتشين إن أنا جربها بدن إسكوري حيا إن أنا سامن كويلن aan muusa xasan iyo todobada guddidaha oo ka mid ka waxaan u soo jeedinayna war noqda todobada guddidaha ee ciise xamri hoggaaminayay ee 2019kii dalka ka badbaadiyay xaaladii xisbiga udub uu la doonayay todobadiinu isku duubnaada gol kasto aad tagaysaan mid ahaada ee yaan leedii kala jeedan oo arin iyo aduuntoona leedii ku kala jeedan mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ummada labadaba ka fikira ku dagaalama ina maalinka maanta qaranka ka saartaan xaaladda hubantilaanta uu ku jiro ee nacabku waa hareeraha ka eegayo maanta arinta iyada ka badbaadiyay baan leenahay qaranka waxaan u soo jeedinaynaa oo waxa weeyaan inaanu dadaran ku biirino iyo dhirigelin waxa weeyaan commissionka qaranka qodobka labaad waxa weeyaan inta saxafiyada ee muwaadinada ee xiran ee dunida waxaan ka yibinaa waxa weeyaan xurriyadul qowl iyo maxaa la yiraahay dimuqraadiyad iyo hor socod qofka muwaadinka ah uu mucaaradi kara dalka dambiyana uu gali karaa qofka muwaadinka ah laakiin qofku in la silciyo oo marna la kaxeeyo marna la celiyo mar isagoon dambi weyn gelin in lixdan cisho la meermeeriyo oo xaalad warwareeyay dhikaray isaga iyo waalidkiisa iyo ehelkiisa iyo naftiisa lagu furo ma qabato qofka muwaadinka qofku dambigu uu qabtaa waa lagu xukumaa haduu dambi leeyahay hadaanu dambi lahayna waa la sii daayaa waa la fasaxaa in la meermeeriyo inanta waa ka xunahay inanta bishaara calbaanday ah la sii daayo xurriyadeeda ha hesho hadday dambi qaranka ka gashay oo lagu hayo ay leedahayna hal marsiyo iyadoo bilaawr wara hal qaadsiyo hadii kale inanta xurriyadeeda ha hesho madaxweynaha waan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha waan ka codsanaynaa cid kasta ay khuseysay waan ka codsanaynaa commissionka qaranka gaar ahaan gudoomiyaha commission commissioner muuse oo ah ninka midada daabkeeda haya maanta xaqiiqatan hadalkii guurtinimada lahaa boqol ismaayili ayuu hadalka ku dhammaa annagu waxaan u diraa waawaano iyo wax sheeg tolnimo insha allah intaa waxaan raacinayaa oo keliya maba badinaya hadalka niyo waxaan arkayaa beryahan oo dhan iyadoo la leeyahay warhabar jaalameeda maxaa ku dhacay waa mulkiri qarankeeda maxaa ku dhacay arrinta meel dhexe kama taagna xaqiiqata waxa xumaada horta qaranka dhan bay ka xun yihiin maaha mid annaga u naga xun inta naga haysa xilkana in maanta waxna doonaysa waxna diidi kartaa maaha ee xukuumadda maanta joogta xilka haysa waayo inta madaxweynuhu xulay oo la dhex maray ayuu iyaga kula shaqeyn karaa inta xanuunsanaysa special leaderskaaba kula shaqeyn kartaa buu halkaa waxaa ka timid dhaliishii inaanu dadku uga dhexayn kari weyno oo aanu ka metali kari weyno qaranka dhexdiisa
waxaan ugu baaqayaa gudida cusbeyd ee maalintii dhawta la xulay madax dhaqameedka dhammaan wax garadka habar jecelo ee ka madaxa banaan xukuumadan maanta joogta inay arrinta meel dhexe iska taagaan haddii reernimo tahay reernimaha lagu kala wareejiyo dadkan dalka ka wada mas'uulka ah haddii commissionkaas cadaalad u qaadan cadaalada aan ugu shaqeyn inaga hayna midada daabkeedii ilmaad reeyaa tolow iyo Soomaaliland ay waxaanu idin cadeynaynaa haddii arrintii loo bedelo reernimada inaan reernimo ugu kala wareejin doono dadka xilka dadkan xilka isku haysta haddii noqon doonto in commissionka iyo cadaalada loo daayaro inaanu taa ku kala wareejin doono insha Allah laakiin inaanu cadaawada noogu qaadin arrinku waa arrin ka yimid xagga xukuumadda maanta joogtay aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii waxaan ambalyeynayaa hadalkii qiimaha lahaa ee boqorku yidhi oo aan leeyahay hadalku intaas ku dhamaa annaguna waa taakiidinaynaa insha Allah arrintayduna sidii hore ahaan mayso iminka cidda ku hadlayn mayno Soomaaliland cidda dambena u daba fadhiisan mayno arrinta waxaa geli doona intayda dibadda ka joogta nooc la nooc leeyahay waxa loo kala wareegayaa xalka Soomaaliland ku jira ayaanu ku dhameyn doonaa insha Allah bi idnillaah inagu beesha bar jeclo geel duq baa loo fadhiisiyaa wixii siyaasada hore uu sheegay boqorka boqor buur madow isagaa ku hadli karaa boqorka ku hadlay afkii siyaasadeed ee habar jeclo waa ku taageersanahay sidaa uu yidhi ee ah uu muusena kula dardaarmay ragga kalena kula dardaarmay ayaanu kuna garab taaganahay kulana qabnaa anana ay dardaaranaga intaa waxay raacda muuse keli meesha kuma aha guddi weeye guddida dhammaan waxa farayaa keliyaata waxaa u hiilisaan mustaqbalkiina iyo aakhiradiina cid kale ha u hiilina mustaqbalkiina iyo aakhiradiina markaa u hiilisaan ayaa bulshada Soomaaliland u hiilisaan wixii ummaddu ku heshiisay ee ahaysaan ku shaqeeyay waa hal xeer bay yaalla halka xeer ee ummaddu ku heshiisay heshiiska ku ahayd ku shaqeeyay haddaa wax doon doontaan oo maalin baa albaab isteegtaan oo marra maxkamad tagtaan marra commission tagtaan oo dib leedu ku soo celiyo waxay noqonaysaa wax idinkana haddii laba ku rooyahay aan ifka aan cilib wanaagsan ayaan aydan ka dhaxlayn aakhirana xisaabteeda taasi waqti commissionka guud khaasatan marka aan waxa la yiri qofka haddii la barbareeyo ama la tuhmo qofka jeceshahay waa la saxaa waxaan saxayaa muuse horta waad shaqaynaysaa reer ceelgaabo reer ceelgaabo ahayd ceelgaabo ka soo shaqaysay gobolka Sinaag haday tahay iyo reer ceelgaabo waxay kugu xusaan mudane intuu joogay nin wanaagsan ahaa cidina aan ku adeegin waxaan rajaynayaa inaad cadaaladda ogaato anigu weli shakhsiyan talada boqor ku siiyay waa ku taageersanahay wax umaanana kama arag waana jecelahay inaan taladeeda aad qaadato waxaan kugula talinayaa intaa boqorkana iyadoo ay horeyso waxaan ku leeyahay muusow cadaaladda ogow maanta waa maantii ninka raggi ama ku dhiman jiray ama ku noolaan jiray maanta oo kale maalmaha adagay ama waxaad ka helaysaa taariikh wanaagsan ama waxaad ka helaysaa taariikh xun maanta waa maalin adag maanta tusaale ahaan waa maalintii beligubadle muuse biixi uu doorashada ku qabtay isagoo garabkii taageersanaa maxaad xaashi weliba loo tirinayay ayuu doorashada qabtay garabkii kale cabdiraxmaan turuu guuleystay waa tuu ku dhawaaqay doorashada wuxuu ugu dhawaaqay inuu guuleystay ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan tuur uu weliba ka dhanahaa muuse markii la isweydiiyey madaxweynaha maanta uu tartamayay ee la yidhi maalintee buu leeyahay dadka ugu badnaa waxay ku ololeeyeen muuse maantuu leeyahy maalintii doorashada biligmedli haddii cadaaladdu tahay aad garabkaaga xataa kuwa kula hiiliya kuwa kula socdaa aad cadaaladdu ku noqdaa haddii ay ceeb tahay madaxweyne muuse biixi baa ku ceeboobi lahaa taariikh wanaagsan buu ka helaa muuse baa lagu dhahaa isma magacaati maalintuna waa maalintii haddaad maanta qaadato taariikhda ah inaad wixii ummaddu ku heshiisay ee ilaahay ogaa inaad ku shaqayso muuse maalintaas aad yeelanaysa nibo maalin buu leeyahy maanta maalintaada ha dayicin
ما أنت هذا كفاية سان كله تاسواتها هذا كسيكارا أنت سان كله وأكو تاجر سان هاي كلي جا وحال قلي يه أو تنا يركبك قلي أنت تجارو بحضه وده اللي جيسو مدوح شعلي مدوح نعبة كيف كاجي آخر هذا يتاريخ هذا ونحكيه يه تلدي سقاهو معلومة بدن تاريخ هذا كو حسابتن ما أنا كو حسابتن وين تان كله هاي وين رجعين يالو وين دلش قيسيو إناد نين تاجران كرات هاي تاسواتها وحنو قد بيها إن أنت لقى هذلي هدي اللي بقولي حرن أنا وعد صن ماي بعد صن أيو إن سيدين تيد لكن واحد لا يسيد أيه إن أنت سيد أيه وحيل ونعكسن إن أنت الله ولا هذلي يو وحيكون حرن تهوى نقرنا يانو وإسلا قرنا النوحين بها ووحي شاكتاي وحي شاكتاي ولا سكو حرانا dad badan oo wax sheeg sheega hadii hargeysi noqoto meel la isku xiro lagu kala arsado bishaarana meel ay u dhalatay oo dad badan oo wax sheeg sheegay ama hore uu sheeg sheegay ama mar daba ha sheeg sheegay way yimaadaan hadii cid gaar ah lagu cadaadiyo gobolada qaar waxay la tahay arrinkaasi uu cilib xumo ku dambeynaya bishaarasi la siiday وإنن ولي جيمان مينان أرق إنن إنت الله أستو ولي بلا لغوا أستو بلا سبب وحي شاكتينا تو عندنا ولا سحسن عندنا ولا حميد هدي اقتضى دلي شيء حق بقول هذين دلي شيء ست صحافة هدو لغة شباب لكن شيء هدي دولة لغة خلاص دولة عار كي يتمدر كان له سوق هذا كعصر ما إنه أنا عصر ما يوم أنت بشاره أنت حرم كعد سنة إلا كسي داية من دلنا إنت سنة وإنت قاضب ككلا كحسبين حسبي هذا هذا السياسة دي كشرة أنا واحد من لنا هاي ودنا كان ركبة من بقول إنت هاي وحلو كل شيء حوي ترتن حسبي والله حسب قرن بالله هذا حسبي قرن قرن نمد حلو داي هذه الله بيلا يعد بيلا لقول دشيو وحي لدوريو لقف عيد ماي بل بل تكوري سارة بشري دونتو وحن أون يدين شيء يا يوم حوي يكلياته هل قضبهم أي نسكوا نو ما أنت لس عنا بينو أرجناه بلا سمع الله هلا سكوا أو رأي هلا سكوا أولي ب هلا سطلو هدي اللي سطلو أيو هدي اللي سطلو أيو وحن حن وما أنت هذا البتاعين تروح اللي ولا هلا سطلو ولا هلا سطلو ولا كلا واحد أنا أقول تعال تان عطسنا يا مانت وحوى يوم ودحدي إن يان وكدعين كونفليك يان دبات كدعين نينان بريت وحبا حلي كراينو وبريت هذا بقى بترى كراينو يان هاي يرو سياسي أنا كلهم and بلا سمال لأن أردنا واحد رجينا يعني أرنتا كوميشن كانوا بوريان تاجر أنا عد كست أو عد وحلا دوري سنة وحي وحكوه ليس عدالة هذا دور شاع شرعي قريسن doorashada hadii sharciyeeda loo deen waayo oo wax kale la curiyo cidii soo saartay cidina ka yeelmiso aduun baa ku fashilmaya adiguun baa ku fashilmay cid ka yeelisaa ma jirto waxaan kaga baxaya waxaan rajaynayaa in la qaato taladaan soo jeedinayno oo waliba ay qaataan commissionku cid kale oo wax naga dhaxayaan oo ka wada hadlayna ma jirtay commission kale si guud baan ula talaleena si gaar ah muusan ula talaleena